doorashadii golaha deegaanka ah ee Soomaaliland ka dhacday bisha 28-keedii oo badii gobollada iyo degmooyinka natiijada doorashadaasi la soo saaray ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay Hargeysa oo ahayd halkii ugu dambeeyay ee la sugayay taasi oo muujin doonta cida ku guuleysanaysa haddii ay ururada cusub ee siyaasadda ay noqoto iyo haddii ay xisbiyadii hore ee qaran ee hore u jiray ay yihiin ba warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Uumaad wariyaha magaalada Hargeysa gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa goor dhaweyd magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen natiijada codbixintii doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxaana halkaas gudigu ay ka shaaciyeen sidii ay u kala heleen xildhibaanada ururadii iyo xisaabtii ku tirtamayay doorashada golaha deegaanka ee codbixinteedu 28-kii bishii November ee aynu soo dhaafnay ay ka qabsantay gudahaanba Soomaaliland waxaan halkaas laga shaaciyay sidii ururada iyo xisaabtu ay u kala heleen xildhibaanadii 25-ka murashaxa ahaa ee ka tirtamayay caasimadda magaalada Hargeysa. Tiriga Hargeysa gudaheedu wuxuu noqday 274. Ummaddu waxay ka heshay 3 kursi. Cid waxay heshay 4 kursi. Kulmiye wuxuu helay 7 kursi. Dansan laba kursi, Rais hal kursi, Wadani afar kursi, Amin Haqsoor afar kursi. Koob iyo labaatan waxaa lagu kala helay sidoo buuxa afarna waxaa lagu kala helay farashankii. Marka afarta u horreeya helay ur weynna uu haystaa liiska magaceeduna waa kan: koow Ummadda Axmed Cali Haybe Nuur, Khaalid Cabdi Cawood Abiyan, مصطفى عثمان ظاهر وصدح دي أمتها، أعيد محمد أو آدم ويرح، خضر إبراهيم أحمد، عبد العزيز محمد حاشي محمد، محمد عبدي آدم يوسف، كلمية كو هند حاشي أحمد، عبد الرحمن لبا، عبد الرحمن محمد عيديد محمود عيديد أمين، صدح عثمان حسن فارح أفر إنجنير يوسف ورتبة سعيد شن أحمد سياد محمد لح أحمد ظاهر أحمد تضباء عبد علي يوسف دلسن وهلبا عبد العزيز آدم هبانة لبا فؤاد سهرديد عبدي عبي عبي لبا أمين رئيس وهل هلي خضر حسين علي وضني محمد أفر بهرين كو محمد وسامع علي عبد القني يوسف عبد الله عبد الله آذن علي أفر عبد الرشيد فار حسن عبد الرزاق فار حسن حقصور صليبان ظاهر عبد الله لبا عبد الله أو آذن محمد صدح عبد الله سعيد فرح أفر ضيق الدعاء لعثمان natiijada codbixinta doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa inta badan dadka reer Soomaaliland ay u dhigtaagayeen natiijada ka soo bixi doonta iyadoo ururada iyo xisaabtuna sidoo kale ay u dhigtaagayeen natiijadaasi maadaama ay tahay magaalada Hargeysa magaalada Soomaaliland ugu dadka badan urur kasta iyo xisbi kastaana uu ku xisaabtamayay Maxamed Faarax Uumaad Somali Channel Hargeysa